qaybtan waxaynu ku duubaynaa dayactirka afka Soomaaliga waa taxanii afraad falanqaynta dhawaaqyada shibanayaasha iyo dhigmadooda. qaabka cilad baadhista shibanayaasha ama shibanaha waxaynu bal eegi 3 qaab oo kala duwan inaynu kolba mid u eegno. midda u horeysa waa sida ay u abuurmaan ama u jiraan, iyo marka aad dhegaysato yeedhka baxaya sida uu yahay ama sida uu kala xoogan yahay, iyo qormooyinka ay yeeshaan ama kuwa kala jaada oo isku qormo aynu ka dhigayno, ama kuwa laba qormo kala leh oo hadiyo jeer sideeda imika isku si loo qoro. qaybta horeysa waa erayo isira ama sidooda u jira, erayo dhawaaqyo shibana oo isira, dhawaaqyo shibana oo dheega, iyo dhawaaqyo shibana oo humaaga. marka aynu dhegta maalayno ama aynu dhegaysanayno sida u kala dhawaaqayaan waa qaar caadiya, qaar hanqalaal yeedha, iyo qaar laxaadsama. qormadooda waa dhawaaqyo siman, dhawaaqyo kala xilli ah, iyo dhawaaqyo sumado lamaan. haddaynu eegno qaabka koowaad, unugga ereyga ama siduu u unkamo waa dhawaaq isira, waa erey dhawaaq iskiisa u jira marka hore. dhawaaq dheega waa dhawaaq ka yimid dhawaaq kale ama dhawaaq kale oo isu bedelay dhawaaqa markaa aynu sheegayno. dhawaaq humaaga waa dhawaaqaan meesha jirin laakiin ay sameeyaan dhawaaqyo kale markuu xidhiidh ka yimaado. waxaa jira haddaba dhawaaqyada isirka, waa shibanayaasha isirka ah ee sidooda u jira. kuwan hadda aynu sheegaynaa had iyo jeer waa shibanayaal aan wax saameyna ku yeelan dhawaaqyada kale ee yimaada, ama shaqaladu aanay waxba u dhimin. marka ca, fa, xa, ha, kha iyo hamsa. kuwan waa kuwa iyagu isbedelka dhawaaqu ku yimaado ama qormadays. waa da, ga, ja, ka, la, ma, na, qa, ra, sa, ta, wa, dha iyo sha. kuwan ba iyo ya iyo hamsada xidhiidhkooda waynu dambaysiinaynaa, laakiin kuwan aynu ka horreysiin. dhawaaqa dheega haddaba haddii aynu idhaahno waayo iyo waayo, waxay ka yimaadaan i fudud iyo i culus. markaa laba ya oo kala culus ayaa dhawaaqa, laakiin iyagu ya maaha. markaa wuu dayaa iyo wuu hayaa. markaa i'dii fududayd iyo i'dii cuslayd ayaa midna ya culus noqotaa, midna ya fudud. markaa dhawaaq dheega ayay noqdaan, oo wuu jira dhawaaq wuu qormaya laakiin si kale u dhawaaqma. ul haddaynu nahno ulta waa wax dhadigoo ta'ba raacda, laakiin usha baynu nahnaa. haddii uu noqdo sha'du ay qodob noqoto sidaynu ku sheegno, waa in marka laga saaro ay u'du ereygii ku soo hadhaa. markaa u quri ma soo hadhaysa, laakiin had iyo jeer ul ayaa ereygiia. marka labadani markay isku dhagaan waxay ka wareegaan dhawaaqii ay lahaayeen oo dhawaaq cusub ayay sameeyaan. markaa sida kuwani oo kale ayaa dhawaaq dheega ay noqdaan. markaa sha'du waa la iyo ta oo dhawaaq kala keentay. dhawaaq humaaga haddaynu nahno ci, wuu ci'aa ayay ahayd, ya baa soo baxday si ay isugu xidhmaan oo aan laakiin meesha ku jirin. markaa wuu ci'aa ayay ahayd si ay isu qabsadaan. ya ayaa timid laakiin ma qormayso marka aynu sharciga raacayno,
laakiin hadda inagu aynu qorana kari wuu kariyaa wuu cunaa laakiin wuu cunaa iyo wuu kariyaa ya baynu soo gelinaa markaa wuu du'aa markaa si ay isu qabsadaan waa fudud ayaynu soo gelinaa iyadana markaa waa dhawaaqyada humaaga ma qormaan laakiin laba shaqab si ay isugu xidhmaan ayay yimaadaan waa shibanayaa noocaasa qaabka labaad haddaba yeedhka marka ay dhegtaada ku soo dhacaan qaar waa caadi qaar hangalaal yeedh bay yeeshaan oo waxaad moodaa in ha-i ku lamaantay qaarna intiibay ka xoog bataan kuwa caadiga ah waa kuwa had iyo jeer aynu hore u soo sheegnay laakiin ereyadu markay bilaabaan laftooda waa shibanayaasha yimaada haddaynu eegno ta'da caadiga gado a'da fududi had iyo jeer waxay keentaa da' bay ka dhigtaa dhawaaqa ta'da wuu imika haddaan idhaa wuu rogtay taydii wuu gatay markaa ta'dii markay raacdo wuxuu noqonayaa laba ta oo israacay si ay ta u noqoto markaa ta dambe haddii ay ta dhawaaqeedu tahay ta bay isu wada rogaan gud bixi gudo yacni waxaa samaysa ama lagaa rabo waa inaad bixisaa wuu gatay iyo wuu gudtay waa laba shibane oo israacay oo ka dambe ta yahay haddii uu ka dambe ta noqdo oo ta ama da uu ka hore yahay oo shaqal fududi ka horeeyo ama shaqal culusi ka horeeyo labada ta waxay keenaan inaynu ku dhawaaqno ta'da oo laba shaqal u dhaxaysa ama shaqal ka dambaysa haddii mid quli ay tahay da bay u dhawaaqada wuu gaday ama wuu qaaday kaadu sidoo kale tuke iyo suke u iyo u tuke iyo suke marka waad aragtaa inay u'da ka'da iyo u'da ga'da leh ay kaadu noqoto marka ka'du shibana qula kuma qoranto laakiin markay ka iyo marka waxaynu odhanaynaa bug hadduu yahay falalka soo jiray ee aan la bedelayn ee markooda hore jiray waxaynu raacinaa isla ereyga u dambeeya dhawaaqa u dambeeya markaynu garaadaynayno markaa bug hadduu yidhaahdo bugkaa ayay noqonaysaa bug taa markay iyada tahay sideedii bay ahaanaysaa laakiin markuu shaqal raaco bugkaa markaa waad aragtaa inay gaadhii ka isu bedelayso markay laba isku noqdaan markaa tuke iyo suke waa labada dhawaaqee keenaya in ka'du ay dhawaaqdo markay ka dambayso shaqal fudud dhawaaq caadiya sa'da haddii ay sa'du ugu horeyso erey way dhawaaqdaa si caadiya marka aynu idhaa kari way karisay i culus ayaa timid markaa ta'dii geli lahayd way karitay waxay noqotay way karisay uumi way uumiday i fudud bay noqoto ta'dii daa bay u dhawaaqaysaa markaa marna sa' bay u dhawaaqaysaa marna da markaa wuxuu qaataa kaab ah tay markaa way karitay way karisay oo sidan uu noqonaya way uumiday ta' bay ahayd way uumitay laakiin shaqalka fududi wuxuu keenaa ta marka taydii haddii shaqal fududi ka horeeyo waa da sidaynu horeba ugu soo aragnay hadduu shaqal culusi ka horeeyana sa
ayay u taagantay. markaa dus markaynu leenahay ta baynu qoraynaa si shaqalkan culusi uu muuqdo. tus waa u fudud markaa sa'du sideeday u dhawaaqda. hanqalaalyeedhka waa dhawaaqyada marka aad ku dhawaaqayso ha'du ku dhex jirto. haddaynu nahno cun iyo tun, waxaa laga yaabaa inaad aada u dareemin inay kala jaad yihiin, laakiin tun iyo cun markaad hadhow garaadayso wuu cunaa, tan kaleba waxaa tiaa wuu tumaa. waad arkaysaa midna in maskaxdaadu qaadanayso inay na ahayd, midna ay ma ahayd. markaa wuu tumaa, markaa maskaxdaadu waxay la jaan qaadaysaa labadan dhawaaq inkastoo adigu aana dareemayn inay sidan u kala saarayso, laakiin cun iyo tun, tan ha iyo na baad moodaa markay ma'du shaqal ka dambayso. markaa wuu tumaa. sin oo sinta ah sino ayaynu dhahnaa. sin jijimi ama isleekaysii sin ayay ahayd, markaa siman ayay noqonaysaa markuu shaqal ka sii dambeeyo. marka waad aragtaa sin iyo sin waa kala jaad dhawaaqoodu, laakiin waxaa laga yaabaa inaan qofku aada u dareemin. dhawaaq laxaadsama waxay dhogtu ku sifaysaa dhawaaq xoogsama, mid labanlaabma iyo hanqalaalyeed labanlaabma. sidaasay saddexdaa ayay u kala saartaa. marka dhawaaqa xoogsama waa dhawaaqyada sa iyo sha iyo wa haddii uu shaqal ka horeeyo waxay yeeshaan xoogintii ka badan. iminka gub haddaynu dhaa wuu gubay, wuu i gubay markaad tidhaahdo i baa halkana iyo ga. wuu is gubay sida isu raacayaan waad aragtaa. wuu i siray, falkani markuu sa ka bilaabmayo wuu isa siray. haddaynu sa'da ka saarno labada so-ood mid qurun bay isugu ururayaan, waxaad moodaysaa inay mid qura tahay, laanno ta keligeedahay ayaa culays u dhawaaqda ama xoogganaan. markaa wuu isiray, wuu isiray isku mid bay noqonayaan. si aanay isugu mid noqon afkeenu wuxuu keenay in a la geliyo oo wuu isa siray, si ay labadani mid weliba keligeedu dhawaaqdo. haddii kale way isu ekaan lahayn, leanno tan lafteeda ayaa xooggan. markaa sa'du waa kuwa haddii shaqal ka horeeyo si xooggan loogu dhawaaqo. shibanaha sha haddaynu nahno way dishe, dil. la'dii iyo ta'dii waxay keenaan shaqal fudud oo sha ah, way dishe. shiish haddaynu dhaah yani liishaan ama waxaa yool ka dhigo wuu shiishay. marka waad aragtaa inaynu sha'dii xoojinayno. way shiishtay, yani way shiishtay. sha'dii mid qura kuma dhawaaqaysa, mar hadduu shaqal ka horeeyo xoog baad ugu dhawaaqaysaa, way shiishtay. tan laakiin way shiishay baad tidhi oo si fudud baad ugu dhawaaqday. wa'da marka uu idhaa wuu duway, hadday shaqal ka dambayso u ayaa halkaa ku jirtay, iyaduna maaha mid jira, laakiin waa hanqalaalye, waa humaag oo laba shaqal bay isku xidhaa. markaa waa wa' fudud. laakiin wa'da caadigii hadday u dambayso sida dawo oo kale waxay noqotaa xoogganaan. dhawaaq lamalaabma waa 7 da ga la ma na ra iyo dha. waxaa ku jirtay ba
oo aynu naqaano laakiin ba'du laba laab maaha marka dambe aynu ka hadlaynaa toddobadan afar ka mid ahi waxay u noqdaan isla dhawaaqii oo mar labaad lagu celiyey iminka duumo iyo lamaan caano iyo janno buro iyo caruur qalo iyo balli afartaasi isla dhawaaqii ayaa mar labaad soo noqda saddexdan kale waa dha iyo ga iyo da haddaynu dha'da waxaynu u qaadanay z sumadii ahayd marka dha'da iyo ta'i marka isqabsadaan waa dha laban laaban marka fadhi oo kale ama way qaadhay ama way gaadhay marka ta'daas waxaad arkaysaa inay dha'dii ta'i markay ku dhacdo ay noqonayso dha laban laaban cad haddaynu dhaa waa a iyo da waa a fudud iyo ta caddo marka ta'da hadday da kale lagu dhufto shaqal fudud baa ka horeeya markaa waa da laban laaban guddi da'du markay ka dambayso da hore ama ta hore shaqal shibane laban laaba oo da ah ayay samaysaa hadday ta'du ka dambayso da ama ta'na waa shibanihii ta ga'da marka ay laban laabmayso haddii ay ka ijirtay ga baa raacaysa si ay u laban laabato hadday ga ijirtay marka horena ga kalaa raacaysa iminka xag ama dhinac xagga waa ka iyo ga rag markaa waa ga ragga waa laba ga bay noqonaysaa iyadu qoristeedu markay laban laab ka tahay ma iyo na waxay noqdaan ha iyo labana ama na laban laaban oo ha wata marka ma iyo na iminka waanu cunnay tun waanu tunnay waa ha iyo labana laakiin qoraal ahaan waa ma iyo na ra iyo na waa ha iyo laba ra yacni ra laban laaban iyo ha waxay u eg tahay ra laban laaban marka aad tiraa qor dadka qaar waxay ku odhanayaan waanu qornay oo sax bay u odhanayaan dadka qaarna waanu qoray marka qoray markaad tidhaahdo ha iyo laba ra baad ugu dhawaaqaysaa oo aan ahayn kii jiray waa hanqalaalyeed la iyo na waa laba la iyo ha iswata dil waanu dilnay waa sida ay u jirto waanu dilnay marka ha iyo laba laabaad marka la'dii laban laabnayd maaha laakiin way ku dhowdahay dadku laakiin waxay u qaataan inay tahay la'dii shibanayaasha xaaladda gaar haddaynu eegno ba'da marka ay ugu horeyso erey kasta oo ba'a waa ba' fudud ama ba' caadiya markaa bar kabo marka uu shaqal ka dambeeyo iyo ubbo waa kala jaad kabo iyo ubbo waa laba dhawaaq oo kala jaada haddaad tidhaahdo dab waxaa soo qabo ama dab oo xayawaan markaad dabayso iyo cab iyo taw saddex dhawaaq oo kala jaada baad samaynaysaa marka aad tidhaa haddaba dab wuu dabaa si fudud baad u odhanaysaa cab waxaad tusaysaa inay
ka xoogan tahay tii hore. wuu cabbaa laba ba' baynu qornaa laakiin waa ba' xoogan oo ka duwan ba'da caadiga. tow wixii aad filayso ama aad weyday aad xasuusato. wuu tabaa markaa ba' ha wadata oo aan tan u ekayn ayaynu isticmaalnaa. wuu tawaa ayay ahayd laakiin wuu tabaa. markaa saddexdu way kala duwan yihiin. waa ba iyo u oo hadday laba shaqal u dhaxayso ba ha wadata noqoto ama hanqalaaliyeed. ya-da waxaynu u qaadanay beda ama v sumadii ahayd. markaa yar marka aynu leenahay sumadan maadaama aynu ya-dii u qaadanay i'da culus. waayo waxaynu u qoraynaa waayo waa i fudud, waayona i'da culus oo day iyo hay oo kala jaada. markaa day iyo hay wuu dayaa, hay wuu hayaa. ya-du markaa waxay timaadaa uun markay bilowga tahay. markaa sumadan haddii ay ereyga ugu horeyso iyo hadday shibane kale ka dambayso ayuunbay ya aynu u akhrisan karnaa. shibanayaasha xaaladda gaar shibanaha sumad wadaagga. marka aynu leenahay bu wuu bu-ay waa hamsadii. du waa du hamsada ma gasho qoraal ahaan. marka inagu sidan aynu u qornaa laakiin sidan ay tahay. wuu bu-aa hamsadii kamaynaan saarin. marka calaamadii lafteedii baynu u qaadanay inay hamsada tahay. hamsadu markaa haddii ay shibanayaasha ka mid tahay waa inay sumadaha shibanayaasha ka mid tahay. wuu du-aa markaa wa baa soo gashay oo labadan isku xidha laakiin hamsadii meesha ma jirto oo waxay ahayd hamsa humaaga. marka haddii ay hamsa timaado oo ay shaqal fudud ka dambayso sumadana qormaysa. haddii kale sumad male hamsadu. waxay u dhawaaqdaa sumadani ya markay u horeyso sida yar oo kale. waxay u dhawaaqdaa ya markay shibane raacdo sida qab iyo. waxay u dhawaaqdaa ya markay shaqal culus raacdo sida gu yaal. laanno hamsadii ma dhawaaqayso way dhawaaqaysaa laakiin ma qormayso. markaa gu yaal halkaynu ka odhan lahayn guyaal ayaynu laa hamsadii way baxaysaa. markaa ya-du shaqal culus hadday ka horeyso way qorantaa. waxay ka dhigantahay iyadoo hamsadii ka dambeysay oo kale ama shibane kale. calaamadan waxay u dhawaaqdaa hamsa markay shaqal fudud raacdo sida go ah. labadu hadday isdaba galaan. ta hore markay shaqal fudud raacdo waxay isdabageli karaan oo qura markay ta hore timaado ee ay shaqal fudud raacdo oo go markaa aynu nidhaahno hamsadii way imanaysaa shaqal fudud baa ka horeysa. go yaal yaashiina hamsadii waxay noqonaysaa taniya maadaama uu hamsa ka horeeyo ma shaqal culus ama shibane kale. marka labadu mar qura israaci karaan marka shaqal fududi hamsada ka horeeyo. marka taasina waa taa. labada sha iyo kha iyagu laba sumadood oo kala jaada oo kuwii aynu naqaanaya ayaanu daynay sida badan. markaa laakiin qofku uu yeedhinayo waxay noqonaysaa inuu siin iyo ha kala yidhaa siday kala yihiin. qa'da iyo ha-da waxaanu u qaadanay inay kha'da halkeedii galaan maadaama ka'du ay ga-da iyo ka'daba wada gasho oo ay shaqalada qaar bedelayaan. qa'duna ay kha'da wadaagaan ereyada intooda badan. waxaanu u qaadanay inay
qa'du ha lagu daray kha loo akhriyo qa'duna ay qa'deeda u akhrisanto marka qaaf iyo ha in loo akhriyo oo had iyo jeer kha'da iyo qaadbu ereyada in badan bay ku jiraan sida qalin ama khalin khad ama qad khabo qabo yani dhakhtar waa way badan yihiin marka inta badan ereyada aad bay isu soo galaan marka waxaanu aragnay inaanay kala fogeyn oo qofku xataa qoraalkiisa uu isku dhaweeyo oo qa iyo ha markay noqoto uu kha u qoro qa'da hadday noqotona uu qa'da u qoro taxanahan afraad ee shibanayaasha aanu kaga hadlaynay isaga laftiisu halkaasoo ku dhammaaday waxay noogu dhammaaday markaa qaybtii aanu kaga hadlaynay cilad bixinta dhawaaqyada marka dhawaaqyada afkeena iyo siday u jiraan iyo sidaynu adeegsano ayaanu kaga hadlaynay intana qaybaha dambe waxoogaa waxaanu kaga hadli doonaa sida ay naxwi ahaan yihiin qaybta israynta iyo qaybka ahayd xilligaraadaynta naxwaha iyo waxoogaa kolleyba hibooyinka afkeena. asalaamu calaykum.